dalalka Sudan iyo Masar ayaa shaaca ka qaaday xoojinta iskaashi dhexmara isla mar ahaantaasina diirada ay saari doonaan ka wada shaqaynta nabadgelyada labada dal iyo guud ahaanba gobolka warbixin arrintan la xiriirta waxa Qaahira ka soo diray wariyaha VOA Xuseen Saxnuuni madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fatah As-Sisi iyo gudoomiyaha golaha ku meel gaarka ee dalka Sudan General Cabdul Fatah Al-Burhani ayaa ka wada hadlay xisadaha ka alowsan mandiqada iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen caqabadaha horyaala labada dal sida uu sheegay TV-ga qaranka ee dalka Masar As-Sisi iyo Al-Burhani ayaa wada hadal muddo dheer qaatay ku yeeshay qadka telefoonka si iskaashi ballaaran u dhexmaro dalalka Suudaan iyo Masar afhayeenka madaxtooyada waddankani Basaam Raadi ayaa sheegay in wada hadalka uu la xiriiray iskaashi labageesood ah oo u dhexeeya labada waddan ee walaalaha ah iyo sidii loo horumarin lahaa arrimaha iskaashiga ee labada dal gaar ahaan dhinacyada caqabadaha horyaala dowladaha Masar iyo Suudaan madaxweyne As-Sisi ayaa sheegay in dowladdiisa diyaar ay u tahay sidii Suudaan loo siin lahaa taageero kasta oo ku saabsan dhinacyada amniga, militariga iyo xaaladaha bani aadanimo inta ay ku jirto xilliga kala guurka ayuu yiri Basaam Raadi oo warfidyeenka kula hadlayay magaaladan Qaahira madaxweyne Cabdul Fatah As-Sisi ayaa carabka ku adkeeyay in amniga qaranka ee dalalka Suudaan iyo Masar in uu yahay mid isku xiran isla markaasina ay tahay in ay iska kaashadaan difaaca xisad kasta oo qalqal gelin karta amniga labada dal dhinaca kale General Cabdul Fatah Al-Burhani hogaamiyaha golaha ku meel gaarka ee dalka Suudaan ayaa si diiran u soo dhaweeyay garab istaaga dowladda Masar iyo sidii Suudaan ay uga bixi lahayd culaysyada ay wajahayso iyo weliba wax ka qabashada dhinacyada amniga ee dalka Suudaan labada hogaamiye ayaa muujiyay in ay yeeshaan iskaashi ka mug weyn sidii hore si ay isaga kaashadaan xaaladaha ka alowsan mandiqada bariga dhexe iyo weliba xiisadda weli ka taagan muranka biyaha ee wabiga Nile wadahadalka ay yeesheen madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fatah As-Sisi iyo hogaamiyaha golaha ku meel gaarka ee dalka Suudaan ayaa yimid xilli dowladda Suudaan iyo shacabka dalkaasi ay u dabaaldegayaan munaasabada maalmaha xorriyadda ee waddankaasi arrimahan ayaa imaanaya xilli dowladda Masar ay sheegtay in ay garab taagan tahay dowladda Suudaan kadib markii ciidamada Suudaan ah ay geeriyoodeen markii shaqaaqo ay ka dhacday xuduudda Suudaan ay la wadaagto Ethiopia sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa walwal ka muujisay ciidamo tiro badan oo dowladda Suudaan ay soo dhoobtay bilihii ugu dambeeyay dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya labada dal halka xukuumadda Khartoum ay sheegtay in ay sugayso amniga xuduuddeeda dowladaha Suudaan iyo Masar ayaa walaac ka muujinaya xiisadda biyo xireenka Ethiopia taasoo aan weli laga gaarin wax heshiis ah iyadoo ay horey u burbureen dadaallo garwadeen ay ka ahaayeen dowladda Mareykanka iyo Midowga Afrika Xuseen Saxnuuni VOA Qaahira